nimanka ismada koonfurta ka socda ee isku tilmaamay inay yihiin erga dhexdhexaad ah oo dhexdhexaad inay Soomaaliland iyo qolada qolooyinka reer Lascaanood ee ka soo kacitimay Muqdisho iyo dareenada ku xeeran ama ka soo ifbaxay ama ay waxay yihiin inaan kaga hadlayaan doonaya halkan inaad buuxib dhexdhexaadiso ama aad u gurmato ummad iskhilaafsan ama istileysa waa mid ay diinteennu ogoshahay oo muhiim ah. Ciddiidaysaana ma jirto cid dhexdhexaadisa laba qolo istilayo oo waxay waa mid ka mid ah rukunyada Islaamka. Waa mararka qaarkoodba waxaa laga hormariyaa salaada faralka ah inay dhexdhexaadinta ama dad heshiisiintiisu ay ka go oo Ilaahay baa ka qaadsan oo sulhul khayr buu Ilaahay baa sulhul xaaba ka khayr badan ummadaad dhexdhexaadiso ama laba qolo istilayo aad halkaad aad ku nabadayso. Laakiin inaad dhexdhexaadiyo noqoto oo aad uba dhexdhexaadisaa waxay u baahan tahay inaad koobsato shuruudo badan. Shuruudaha badan waxaa ka mid ah haddii sharci kasta aad u isticmaasho ama mid Islaam ama mid dhaqan ama mid kaloo ajaanibkan dunida kaleba ay isticmaasho reer galbeedka qarbiyiintu ay isticmaalaan, waxaa jirta shuruudo looga baahan yahay qofka isku dhigaya inuu noqdo dhexdhexaadiye ama in rabo inuu dhexdhexaadiye laba qolo istilaaya. Waxaa ugu horreysa inuu labada qolob horta ogolaansho ka haysto oo kalsoonidii ay ku haysto inay ku kalsoon yihiin oo ula xidho war labada qolob ula xidhiidho uu war waa dhexdhexaadinayay arrinkiina ma soo galay war hayna kala dhexgal. Midda labaad kolka uu konsad ka helo waxaa jirta shuruudo dhowra oo u baahan inuu maro oo waxyaabaha xalinta khilaafaadka la yidhaahdo oo kala dhinacooda loo maro. Waxaa ka mid ah inaanu qofkaasi ka muuqan inuu mar dhaba yahay inuu waxa la yidhaahdo darif inuu noqdo ama u muuqdo ama inta processkaasi noqdo uu wado ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato ama dareen kale oo abuuri kara ama loogu tuhmi karo inuu yahay darif inuu ka fogaado. Haddaba nimankan iminka isamada ah ee ninka la yidhaahdo ugaas maxamed miya maxamuud cali uu hogaaminayo ee koonfurta kenya, horta waa shan nin oo isku reera oo niman hawiye ah waliba habar gidiray wada yihiin aan umalaynaayo saan qoraalooda arkayay iyo afar nin oo raxaweyna tuunka durtaba soo baxay waxay waa nimankani waa ciidankii farmaajo maaha niman wadmateli kara hawiye raxaweynta magacooga ay sheeganayaan ee waa niman ay gruub soo direen u adeegaya dana gaara ama cid gaara u adeegaysa. Sabab baan kuu sheegayaa haddii ay yihiin niman dhexdhexaadiyaala oo ka dhex ama ay ka daacantahay ama ay ka dhabtahay dhexdhexaadinta ay wadaan horta labada qole ishay lasoo kala xidhiidi lahaayeen oo waxay ula xidhiidi lahaayeen de majorka halka problemka cidda hooskaraysa meesha weyn oo Somaliland yuu problem ka dhacaya. Marka dowladda Soomaaliland iyo cidda kale ee magaalada ahlu caqal ee Soomaaliland ay la soo xidhiidi lahaayeen dabeedna markaas ay ogolaashaha kale bay qolada kale la xidhiidi lahaayeen anu dinimaadno. Soomaaliland waxaan ogahay ilaa iminka walaa madax walaad midna lamay soo xidhiidin. Ta labaad ee kale ee arrinimankaasi ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxay ka bilaabeen garowe, macnaha waxay tahay oo u muuqataa garowe ina laba mid weyaan garow ina meesha laga ifloskareba ay garowa tahay iyo ina hadalka u dhigayaan garowe ee Puntland iyo Soomaaliland ba ishaysta. Dee gefka saddexaad ee kale ay sameeyeen waxa weeye iyagoo aan wax mandate ah ka haysan inay Soomaaliland dhexdhexaadiso ayaa intay xaggii garowa ka yimaadeen buurtii ciidamada qaranku deganaayeen meel sida wax peace forces iyagu yihiin ama ciidamo nabad ilaalin yihiin iyagu ayay yimaadeen oo ay kamarada soo qaateen oo video calls lagu tusay la ciidamada qaranku waa ku halkaa degan ciidamada Soomaaliland degan bal ka war marka haday ciidamada Soomaaliland marka rasaas ugu jawaabaan ilaa waxay ka og yihiin ma jirto dhexdhexaadin ay u og yihiin ma jirto niman kuu ku soo duulay uu la socdaa oo xagga la kaga yimid hadday rasaasayaan macnaha markaba waxay doonayaan in la yiraahdo erga koonfur ka soo socoto haa wiyaa la laayay in ay sawir noocaas ay wataan ayuubaan anu ayaan umalaynayaa. Erga markaa magac reer sheegan soo reer ay laga abacno dee Soomaaliland usoo dirtay oo tiri warwaldi dhex galaynaana maaha oo maandhow reerka ay sheegeen kama sitaan oo sida ugu aala guddi kale oo isamaa oo
دقدنا او اي بلا هويه اي اسك سو خليان ايا سومااليلاند يي دخ غليس يا وسو كيتبي دوان مالمان سو سودا ان سومااليلاند او لا سو خليري او حكومه لا سو خليري او سلاطينتا يا عقاشه لا سو خليري او يي ورو ان دخ غلينا يا اوغلاشنا سيا وا قولوا سوا وا صح لكن ما كاني وها اسك بوقته ان دريف او اديغيان سومااليلاند بك سو غلن هدر بولان لا سعود بيجوغان لا سعود بي يحل كل ملته غريها لدميي يغو ما غودي حقيقه راديد ما فك ان وحا فاكس فايند ميشن وحن لا قالو يا ران حقيقه راديد يعني مركي دوين ميل سو باران يراد حقيقه راديد باونا تي مركي حدي حقيقه راديد عيد سو ديرتي حقيقه او غينين او غيان لكن اسكو تلمامين ان يهين غودي دخ دخادينا واي وحا ابوقتا ان عيد سو ديرتي او حقيقه بيش وحي كدعي سو راديد ليليه اما عيد ما ذلك اللي تشوغان لكن دني كدح دحدي ما هنكا ان عيد ما استليان اللي اسكو دلي ان مشى خساره كدعى ان مشى كدعى ووغي و خو دوني انو باجيره وا انتن مركا نيكا دوني انو باجيو دمشى يا دغر كدعى مشى دي هورتا لبد قوله استليا ايو دونا انو مغرتي ميد با كا قاتو دبينا و دخغلو طب دبينا سميستو ان قرشها و دخ كدح دحادينيو و دبينا لبد قوله كا سيخدا goobta lagu wada hadlaayo qaabka loo wada hadlaayo ergooyinka labada qolba uu matalaya waxa soo dhamu diyaariya dadu wax lagu goobilaayo marka ay labada dhac wada soo dhaas mandate waxa qorshay waa noocaas ay saaxa dadu ma kasta labada qol oo golu saaxan laakiin meel baan ka imanayaado een waxaan oranaya halkaro hadana ciidan hi qarakan tan buuru soo fuulo kulba sawirayaado een hadana waxaan imanaya laascaanoodo dhimashada dhaawacyo qasaaro wixii gaadhi ba raadinaya تأذر ما هدح دح هذه نمو وحوية و قد عيد صدر تو حقيقة قلنا وحنا لو يدار حقيقة هذه سكا اي دي لما قريسها برا قد حقيقة هذه سكا عيد صدر تو مور بحيسا يوكي ساتر هذا ناشا قصارة هسا كدعي عيد هذا ما صدر تو هور عليا مركا حكومة دا وحنا لا يعدو نمان كاسي وحوناقا اي صدران اي اوصو ودان سومال لان يخلاف كهالكا لا استعانو كتا يعني ملش رطب كينا سيشدان oo ay sii huriyaan oo culada sii fogaayaan oo bay u socdaan ayaan la ogolaanin yadi Soomaaliland soo gelin bartooda ay la saacanooday halkigooda ka noqdaan ta kale aan doonayso inaan muujiyo xayaan arrimaha dareenka ku xeeran nimanka wataa ee ugaaska sheeganaaya ee waa ninkii farmaajo yaacno markan leeyahay waa tiim farmaajo aan leeyahay wuxuu baahantay in la sheego xaqiiqdeeda xaqiiqdu waxay tahay ninkani waa ninkii farmaajo nashiyada ka dulqaadayay الهوان دعيي والهوان كنيي مركا و تيم كو اسو سميست فرماجو انو امكا سوما فرماج اي جروب كي جروب كان امكا نمكا لا بخين 21 جيجا لا يراه دو فرماجو غاميو اني سو ديرن شيكتا كورتا كما جوغو هوي رما سو ترسن ما هوي كوما يمن ان ما نم كو هدي متلا هوي كوما هوي و يقانا نخل لو سو ماريا سومااليلاند يو يا بيلهيدا كلي دوون ان يعدا لا لا سو خيري حكومه عيد لا سو خيري يابا way qanaan een mid kale marka uu garow ka bilaabayo arinta Soomaaliland waxa boqol jeer ku celisay inay darifka ugu weyn ka tahay khilaafka salaasaan ka socda garoway oo dadka dabka hurinaya ee si hurinaya inay bulnaan ka mid tahay oo koow ka tahay marka markuu leeyahay garow waan soo maraya oo soo ka bilaabayaan kula kulmaya tii waxa weeyaan waa arin iska cad in ninkaasi nimanka la soo diray marka waxaan leeyahay nimankaasi een waad ka aragtaan xukuumadda waxaan u soo jeedinaa waa la arkaa een yaan la soo dhaweyn halkooda waxa la jigjigay halkaaga maxay ku joog halka ay joogan ha ka noqdan wixii inta ka dhisa wax inoo leeymanayaan waa khilaaf iyo baashay ku sii shubaneen gaas kale ku sii shuban een dadka reeb buu reelas aanood ayaa mar reeso dhimaahan gabeena garaadada odayaasha culimada waxaan leeyahay war niman yahow niman idin furi dooniyo idin